حكومة Soomaaliya ayaa warar cusub ka soo saartay heshiiska ay dhawaan wada gaareen dawladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaana ay sheegtay xukuumadda Soomaaliya in heshiiskaasi uu bundhig u yahay saddex qodob oo muhiim ah. Dhinaca kale waxay xukuumadda Soomaaliya ay ka jawaabtay hadalka ka soo yeeray madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixinteenani ayaa daawadayaal ku daawad doontaan. Tan iyo markii heshiiska saafkarada ay wada gaareen dawladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaa heshiiskaasi saafkarad si weyn uga soo horjeestay dawladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaxda dowladaha caalamka. Waxaana ay dhammaantoodba si isku mid ah uga soo horjeesanayeen heshiiskani ay wada gaareen dawladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Haddaba safiirka xugeenka Soomaaliya u fadhiya dalka Itoobiya Barkhade Maxamuud Kaari ayaa waxa uu sheegay in heshiiskani ay wada gaareen dawladaha Soomaaliya iyo Itoobiya kowdii bishani ay ugu muhiimsan tahay amaba bundhig ay u yihiin saddex qodob oo aasaasi ah. Kuwaasi oo saddexda qodob ee safiirka xugeenka Soomaaliya u fadhiya dalka Itoobiya uu sheegay ay kala ahaayeen in Soomaaliya aqoonsi buuxa ay ka hesho dowladda federaalka Itoobiya, isla markaasina dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqdo aqoonsigaasi Soomaaliya ay siinayso. Qodobka labaadna uu yahay in saldhigga badda Itoobiya ee la siinayana laga kareeyo muddada ay isla afkartaan labada dhinac ee dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, in dowladda federaalka Itoobiya 10% kale oo ka mid ah ganacsigeega dhoofinta iyo soo dejinta ay ku kordhiso intii ay hore ugala soo degi jirtay, isla markaasina uga dhoofin jirtay dekedda magaalada xeebeedka Berbera. Intaasoo dhammiba waxay mari doonaa wadooyinka iyo hay-adaha sharciga ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliland, ayuu yidhi safiir xugeenka Soomaaliya u fadhiya dalka Itoobiya Barkhad Maxamuud Kaariye. Heshiiskani saafkarada ay wada gaareen dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliland waxaa si weyn isaga qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland Dr. Ciise Kayde Maxamuud oo maanta qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay Hargeysa waxa uu jawaab adag ka bixiyey hadal ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ku aadanaya inaanay Soomaaliland wax heshiis ahaani la geli karin dowladaha kale. Waxaana wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland Dr. Ciise Kayde uu sheegay inaanay Soomaaliya marnaba hor istaagi karin heshiisyada ay dowladda Soomaaliland la galayso wadamada ay isfahmaan, isla markaasina ay cilaaqaadka wada yeelanayaan, kaasi oo sheegay in Soomaaliland ay u madax bannaan tahay cid kasta oo heshiis ay la galayso, isla markaasina ay danteeda ka dhex aragto. Waxaana wasiir Ciise Kayde uu sheegay in Soomaaliland mar walba ay gacmo furan ku soo dhoweynayso cid kasta oo doonaysa inay maal gashato, isla markaasina cilaaqaad dheeraada la sameyso Soomaaliland. Waxaana uu wasiir Ciise Kayde madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay in aanu Soomaaliland marnaba hor istaagi karin madax bannaanideeda iyo jiritaankeeda, maadaama Soomaaliland 2 sano u dambeeyay ay ka madax bannaan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaasina ay hore macaamil ula lahayd qaar ka mid ah wadamada beesha caalamka. Waxaana uu wasiir Ciise Kayde u sheegay inaanay heshiiskani saafkarada ee Soomaaliland iyo Itoobiya wada gaareen ayna jirin cid hor istaagi karta, isla markaasina uu sidaasi ku fulayo heshiiska saafkarada ee wada gaareen labada dowladood ee Soomaaliland iyo Itoobiya, ayuu yidhi wasiir Ciise Kayde.